slaamu caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ukunta aan dabeecig ahayn ama loo yaqaano nin orgaanig eeg ukuntaasi marka la kariyo ama la shiilo ama la dubo khataraha caafimaad ee ka dhashaa way yaraadaan inkasta oo aanay marxalad siirooya aanay tegin laakiin waxaa xilliyadan dambe soo badanaya dadka uu kutaan dabeecig ahayn sideeda u liqa ama sideeda u isticmaala iyagoo qaar ka midii aaminsan yihiin in hargabka lagu daweeyo inay laabta sifayso in si deg dega lagu cayilo in awood badan laga qaado in borotiin badan laga helo in qofku wejiga iyo gamcaha iyo luguhu ay ku cayiraan ama ay ku naaxaan inuu maalmo kooban isbedel isku arkayo dabcan ukunta aan dabeeciga ahayn haddii sideeda loo niqo isbedelada aynu sheegnay qaar ka mida waa la arkaa laakiin dhagarta halista iyo khatarta ku qarsoon ukuntan qeedhinka ee aan dabeeciga ahayn ee iyadoo qeedhinna la niqo ayaynu qaar ka mida oo toban xanuuna aynu ka taabanayna xanuunka koowaad ee komanka sida caadiga markiiba aad isku arkaysaa waa xanuunka lehaa trifordka ama bakteriyada lea salmonela ayaa ku badan oo xanuunkaas ayaa laga qaadaa haddii sideedaba aada liqdo ama aada cunto adigoo aan dabgelin u ku aan dabeeciga ahayn xanuunkaa waay surantihiin ama uu kugu dhacaya waayo bakteriyadaasi way u badan tahay waanay ku jirtaa u kuntahaan dabeeciga ahayn xanuunka kale ee isaguna halista badan waxaa ka mid a alerji in jidhku uu ku bararo ama markaas firan ay kaa soo baxaan ama boogo wejigaaga ay ka soo baxaan xanuunka saddexaad indha cuncun iyo indhuhu inay ku ooyaan ama indhuhu ay ku cuncunaan ayaa laga qaadaa xanuunka afraad waxaa laga qaadaa beer xanuun ama in liiberkaagu shaqadiisu sidii lagu talagalay ay u dhici weydo iyadoo loo sababaynayo isticmaalka la isticmaalay sabistansiska ee lagu bacrimiyey ukuntaasi inay beerka dhaawacayso sidoo kale khatar dhinaca gelyaha ayay iyaduna geysataa wadna xanuun ayaa sidoo kale laga qaadaa dhammaantood organada gudaha ku jira waxa dhaawacayaa waxa weeyaan maadada lagu darayo ama loo isticmaalayo in lagu bacrimiyo dhammaanba waxaa la bacrimiyo gaar ahaan digaagga iyo ukuntiisa intaba sidoo kale daraasado lagu kalsoon yahay ayaa iyaguna tilmaamaya kansarka ku dhaca maskaxda iyo kansarka ku dhaca dhiigaba inay saamayn karto ama ay sababi karto ukunta aan dabeeciga ahayn iyo kuwa dhammaan la bacrimiyo iyo waxa la bacrimiyaaba inay keeni karaan kansaradaas haddaba inta aynu tilmaamnay iyo in kale oo iyaguna aad u badan ayaa ukunta aan dabeeciga ahayn ay halis ay ku abuuri kartaa qofkay ku keeni kartaa haddaba haddaad ukuntan isticmaalayso ugu yaraan waaya inaad biyo heerkulkoodu u gaahaayo one hundran celsias inaad iskaa gargariso ama biyo markaa heerkulkoodu aada u sarreeyo waa markay ugu sahlantay ama inaad si fiican iskaga shiisho oo aad u kariso oo aad u dubto khatarahaas ayaa ka dhalanaya iyadoo qeedhina sideeda in loo qaato halistaas ayaa ka abuurmi kara way jiraan daraasaso kaloo iyaguna tilmaamaya dhinaca taranka inay waxyeelayso ama ukunta ugxanta dumarka ina ay dhaawacdo oo haweenku inta badan ugxantooda ay ahaan weydo mid markaas samayn karta in uur lagu qaado ama inta badan ugxantu ay horu dhimato ama ay ahaato mid soo dhaca marka uurkuu bilaabmo salaamu calaykum waraxmatllaahi wbarakaatu